saaxiibada odayaal dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka madasha dhalinyarada oo toddobaad weliba gowraan oo kale idin kaga yimaada telefishinka qaranka soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa nagu martiya sawda maxamed gaawo oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Karan. Waxaan kaga hadli doonaa dhalinyarada ku wada maamulka dowladnimada ee ka qayb qaata sida ay u horumarin karaan bulshooyinka soomaaliyeed. Sawda marka hore kusoo dhawo barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shaqaalaha iyo madaxda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan ku dhowahay, waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta igu soo dhaweysaan telefishinka qaranka. Marka oo mahadsantihiin, waana dhowahay. Waayahay. Sawda intaan barnaamijka u sii gudagelin, ugu horreyn dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka? Dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka dalka waxay ku leeyihiin wax aad u weyn. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa inay bulshada ka yihiin 75%, waxayna ku leeyihiin kaalin aad iyo aad muhiim u ah sistemka dowladnimada. Hadda annaga aan ku shaqeyno, inta ugu badan wax ka shaqeeya waa dad dhalinyaro ah, waa dad aqoonyahanna ee firfircoon. Waxaan aaminsanahay horumarka iyo guud ahaan horumarka ka jira dalka in dhalinyarada ay qeyb weyn ku leeyihiin oo ayaga ay mas-uul ka yihiin in dalkan oo meeshan soo gaaro. Haddii uga faa'iideyn lahaayeen xooggooda, aqoontooda iyo fikrada iyo talooyinka ay leeyihiinba, waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in aad iyo aad ay muhiim ugu yihiin dalkan. Waxaana aan ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro firfircoon, bulshada kale dhalinyaradooda iyo wadamada kalena ay aad uga maskax fiican yihiin oo uga horumar badan yihiin. Waxay yihiin caalamku wax la isku dhaafo waa dhalinyarada, maadaama anagu badanahana waa ka fiican. Sawda waxaa tahay qof dhalinyaraha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Karan baa tahay. Maamulka dowladnimada ayaa ku jirta, adigu sideed garab u siisaa dadka dhalinyarada ee aan ku jirin maamulka? Wallaahi sistemka shaqeynaya hadda ee dowladnimada aan ku jirno, dhalinyarada waxay ku leeyihiin wax aad iyo aad muhiim u ah. Aniga ahaan, maadaama aan ahay qof dhalinyaro ah, maantana sistemka dowladnimada ku jirto, dhalinyarada dhiggeyga ah ama aan sistemka igula jirin aanan shaqeynin, waxaan mar walba aan aad iyo aad ugu dadaalaa inaan caawiyo oo inta markaas aniga aan uga roonahay ama hadday ahaan lahayd in fursado soo baxo kale, meelo ay jaanisyo ka jiraan oo kale, inaan uga faa'iideeyo oo aan ugu yaraan qofkaas aan tala siiyo ama sida qaabka ugu fudud oo shaqo ku heli lahaa ama aan ku caawin karo. Marka mas-uuliyad gaar naga saaran tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna ee shaqeeya. Mas-uuliyad gaar waxay ka saaran tahay dadka aanan shaqeynin ama dadka intay jaamacadaha ay ka baxeen aanan maanta fursad shaqo aanan helin oo nasiibka annaga aan helno kale aanan helin. Marka mas-uuliyad gaarna way naga saaran tahay, waana ka shaqeyn doonaa dowlaha raad intii awooddeena ah. Wayahay, dhalinyaradu ma yihiin kuwii sida loo baahnaa kaga qayb qaata wacyigelinta bulshada, in dalka meel wanaagsan loo jihiyo iyo waxyaabaha kale ee wanaagsan? Ma yihiin dhalinyarada in dadkii sida wanaagsan kaga qayb qaata? Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin fursad ay u heli karaan inay dalka meel fiican ay u jiheeyaan. Sababtuna waxay tahay maanta xaaladda waddanka ay ku jiraan ognahay. Waddanka inta badan dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Hadday ahaan lahayd gobolka Banaadir, wasaaradaha ka shaqeeyo, sistemka hadda lagu shaqeeyo ee dowladnimada ah waxaa u badan dhalinyaro. Sidaan ognahay, hadda waxaa lagu jiraa waqtiga doorashooyinka. Waxaa jira dhalinyaro badan ee ku jira guddiga doorashooyinka qaranka. Dhalinyaradaas oo kale waxay fursad u haystaan maanta inay dalka ay badbaadiyaan, ay ka qayb qaataan horumarka dalka, lagana shaqeeyo sida dalkan sanadaha soo socdo meesha hadda u taagan yahay meel ka sareysa loo gaarsiin lahaa. Marka fursadaas haystaan dhalinyarada, waxaan rajeynayaa dadka ku jira dhalinyarada ee fursadaas haysta inay dalka meel fiican ay u jiheen doonaan, ayna ka faa'iideysan doonaan fursadda ay heleen. Waayahay. Sawda waxaa ka mid ah dhalinyarada aadka u yar ee hadda dowladda ku jira shaqeeya. Inta badan dhalinyaradu waxaa la yiraahdaa waa shaqo la'aan. Dhanka kale, adigu waxaa tahay qof shaqeysa oo weliba dhalinyaro ah, maxaad dareentaa markaad waxyaabaha qaar maqashid? Oo tusaale kaleeto, in dhalinyaradu ay shaqo la'aan tahay laakiin adigu aad shaqo haysid, dareen noocee ku leedahay? Wallaahi, dareen aad u weyn ay ku leedahay. Mararka qaar waxaa dhici karta in qof ku yimaado wax bartay ama ugu yaraan baaja jaamacad ka baxay uu kugu yimaado goobtaada shaqada kuu sheego culeysyada jiro. Culeysyadaasna ay yihiin culeysyo annaga naftirkeena aan horey usoo marnay oo aan la kulannay. Waxaa marka nagu dhacda dadkaas oo kale markay noo yimaadeen aan ognahay xaaladaha jira iyo shaqo la'aanta waddanka ka jirto, saameyn aad u weyn nagu reebtaa. Laakiin haddana waxaan isku daynaa mar walba in inta annaga aan awoodno oo aan la qaban karno qofkaas iyo meelaha aan wax uga tilmaami karno ama waxyaabaha aan la raadin karno inaan la qabano. Marka saameyn aad iyo aad u weyn nagu leedahay.
وأنا علاس جود وجراء لأن يرد هذا ودن كجوكتو نحب بذيه لأن يرد هذا جامع عدك وهذا بحي لأن يرد وقتي هو رجعتك بحي وولي أنا فرصة شق أنا نهلين مركا وحان دورد في دراك سومالي أنا قعد سنينا ما دام أنا قد لأن يرد أفكار كل هذا لأنه أنا جن أنا كجنا لأن يرد أنا هيو سيستم كأنا كشقين لأنه إن لأن يرد مركا سمسرود جار لسك سعره أو سيد شقين لوج أبور الهاي إن حوج للسعره واي لانك كلو حجرت لأن يرد أن هذا كوان واحد برتين في حتى أنا وحبرن أو مرك قارنا أودو ذل أديك سؤال كريتو لأن يلا أنت بدن بلا بدر لأن وأنا جيو حمانت هو كوجر لكن وحب بدن تا إن يجوا يسند سودين ولا أديك سلا كوا فكر كوا ده أنا حبرينه أنت بدن كرلا ما حكمت سؤال كريتو دتك لا أديك سلا كلا لأن يلا ده كوا نوع عاسة ليرجلين نوع عين كعبين والله لأن يلا ده وحس وجران مرت لأن يلا ده أوفر بديهين بلشد أنت أكيدين وترد عن شيءنا ولا شيء وبقولكي وطلعت نشان تأه نلي رضا مركا وحكو حرنت هاي قاب كلوا أديك صدق لأن كي ونقصنا ولوجا فائدة سنكرة لأن يرى قار وحاج استمر كلوا أديك سنكرة لأن كحمان تأه أما سيابك هلا تاسنا حاوسة وينا يعني هان إن على صدق جرائي وضد كش لأن يرى شغل أنت هاي سئي باهي قف كان هاي معناها إن لوجا فائدة سوك هلا وحيابك لوجا فك أنت الله شيءه سك هلا وضد التصنيد لوجا اللي هيو مرك هذه وعقلين تقول شذا لبديو نلير هذه تلوين في عن إيه فكرة في عن لسيو مسكح هذا ولا لسه دولت نمذ إيه والدنيا ده إيه لانك وناجا وحلقة تسو حنا من سنة هذا نلير سماليات بقول كيف بقول ضد هرمك إيه نسنا حقلك بقول شذا إيه هرمك وضن كجعل إني جين ويا هاي سيقول بقول شذا سماليات سوا إسكوم جرتا قارو حلقة يا وين التبرير يعني قارنا يعني لايف السرايين أنتوا التبر تير دور نعي كليين إن يعني إن كهجبهين للي يريدنا ما ملقا إن أتكهجب قاعدة سما تبيحين تود والله الحين كليين واجب نقوله نلي روح حجرتو ضد ضيارة وما قبل كبنات درودن هذي لأنه مدام أنا قبل كأنك شقينه سجارة دك مذا كارن أنا أمسول كهاي وحكون ضد ضيارة وأبدا نلي رو هويونا كجرا لكن مرة بدنا نلي رضا مهم الدسكله ويوين كانوا وضد كده لا يو أيضا نفترق هذا حواه مسؤولية قارن نجس عارن مركا أنا هان درين قوري إنه كل هذا هاي ضد كاس دن تيار وحان سمين أمريكا كمعمول هان قول كبنادر هان وحجرس مركا قار برامشي ماذا دك ماذا أمشى قاورة هاتو أما برامشي كلو هاتو عاونا ذو كله وحان مركا أنا مرة بأن مهم الدسينا ضد كاس دن تيار دك ماذا كنول سيد أو عاول هن وحاي ماذا برامشي سمينار وكله إن لقب تاني كرت دك ماذا waxaan sameeynaa oo aan soo xulnaa dadka ku nool waaxaha ee ka kooban tahay degmada Kaaraan dadka ugu badan ee dhalinyarada ah ee ka faa'iideysan kara fursada markaas anaga aan heyno marka taasoo kale aan isugu daynaa oo caawinaa dadka danteero dhalinyarada ah waayay sidoo waxa soo qaaday degmada Kaaraan oo aad maamulkeeda ku jirtid dhalinyarada degmada Kaaraan xadi ahaan waa dhalinyarada badan laakiin marka dhanka kale to waxbarashada iyo intooda badan ma aadan dhalinyarada degmada Kaaraan ku nool waa sida sheeg dad aad u tiro badan waaye alxamdulillaah degmada Kaaraan waa dadka ku nool dad aad waxbarashada iyo horumarka u jecel waaye degmada Kaaraan waxa ku yaalay la 32 iskuul kormeer aan ku sameeynaa mar walba joogta ah dadka dhigta waa dad dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo waxbarashada iyo horumarkeeda aad u jecel waxaan mar walba ku dhiirigelinaa dadka hooyooyinka ah aan heli karin xitaa aan awoodin markaas inay caruurta ay ka bixiyaan iskuulka in si tabarucaad anaga maamul ahaan intaan iskuuladii aan la fariisano waxa dhacday inaan dadkii dhalinyarada ahaa ee hooyooyinka si gaar hooyooyinka ka shaqeeya degmada danta yar inaan ilmahoodii aan iskuulada geeyno si markaas ay waxbarasho free meesha ay u helaan way dabcan iskuulo waxa jira dawladdu ay leedahay oo sala degmada Kaaraan xitaa in laga helo laga yahay kuwa noocaas oo kale to sida dhalinyaradu aad uga faa'iideysan intooda badan kuwa waxa jira xitaa marka dhalinyaradu loo eego waa kala layfal hooseeyaan oo qaar waxa jira da'doodu ay ka hooseysa 18 laakiin dhalinyaro wali ah haddana darbiyada jiifa oo waalid iyo aan lahayn kuwa noocaas sidii ugu fikirtaan iskuulada dowladda degmada Kaaraan waxa ku yaala laba iskuul iskuul Kaaraan iyo iskuul Guday waa iskuul free ah oo dowladdu mas'uul ka tahay waa iskuulada sida gaarka nooga caawiyo inaan helno dad tabarucaada ama waxbarasho free inaan helno waana u sameeynaa dhalinyarada meesha degan ama degmada degan aan waxbarashada iska bixin karin oo kale
ayaan ku qornaa aan geynaa iskuulladaas. Iskuulo kale waxaa jira xitaa maamulka wada shaqeyn fiican ay ka dhexeyso oo private-a, laakiin mar walba wada shaqeynta maamulka ka dhexeyso darteed ay u sameynayaan in dadkii si free ay wax ku baraan. Marka sidaas iyadana waan u maraynaa. Wayahay suuday dhalinyarada ku dhaqan magaalada tan Muqdisho waxay inta badan ka soo muuqdaan maamulka ama sanadahanba hoggaanka dalka aad uga soo muuqdaan, iyagoo siyaabo kala duwan uga soo muuqanaya. Maxay tahay doorkooda? Wallaahi waxaan aaminsanahay aniga dhalinyarada in meeshaas ay kusoo gaareen firfircoonidooda iyo dadaalkooda iyo wadaniyadooda. Waxaan aaminsanahay dowladda hadda jirta inay fursad gaara ay dhalinyarada siisay. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida dhalinyarada iyo doorka muhiimadda marka mar walba loo siinayana waa ugu mahadcelinaynaa. Anaga ahaan dhalinyarada maadaama hadda aniga naftirkayga aan qayb ka ahay, dad aan iga badanaa ka shaqeeyo sistemka dowladnimada ku jiro, si gaar haddaan uga hadla degmooyinka dadka ka shaqeeyo, min guddoomiye degmo ilaa meesha ugu hooseysa waa dad dhalinyaro ah inta ugu badan. Sidoo kale gobolka Banaadir dadka ka shaqeeya agaasimiyaasha, dadka mas-uuliyiinta ah dhammaan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Marka muhiimad gaara la siiyo dhalinyarada iyo kaalinta ay dhalinyarada lahaayeen ay qaateen ayay ku suurta gashay aaminsanahay horumarka iyo meesha maanta la joogo. Wayahay sida ay dhalinyaradu u tiro badan yihiin ay maamulka ugu jiraan ma ugu adeegaan shacabka loo doortay oo dabcan dadka baahan, dadka tabarta yar, dadka maamulka u yihiin si wanaagsan ma ugu adeegaan? Waxaan aaminsanahay aniga 100% qof mas-uuliyad la saaray oo haddana dhalinyaro ah meel jooga inuu xil gaara iska saarayo meesha mas-uuliyadda looga saaray. Waxaana keenaya dareenka dhalinyaranimo iyo qofkaas firfircoonida iyo wadaniyadda ku jirto ayaa keenaysaan leeyahay si aadna loogu adeegaa. Waxaan rajeynaynaa in fursadaha dhalinyarada ay haystaan ay maanta ka faa'iidaystaan, bulsho walba dhalinyarada ay ku horumartaa. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada ay u istaagto waddanka inay horumar fiican iyo badbaadin fiicanba ay u samayn karaan. Wayahay sidaay guud ahaan bulshadu isku mid maaha, mar walbana qaar baa dabaqada saraha qaarna waa ay liitaan sidaa hore kugu sheegaba. Dadkaasi u baahan gargaarka iyo garab istaaga siday qayb ugu noqon karaan dhalinyaradu taakulaynta dadkaasi? Dabcan maamula ku jiraan ama ayaysan ku jirin, laakiin gargaarka dadka baahan sidee iyagu hoggaan ugu noqon? Wallaahi waxay hoggaan ugu noqon karaan. Horta mar walba waxaa muhiimadda ay tahay horta in la ogaado dad inay jiraan dad baahan ama dad u baahan in la garab istaago. Markaasna mas-uuliyad gaara waxay ka saaran tahay dadka markaas xilalka haya ama mas-uuliyadda haya in ay mas-uuliyad gaara iyo xil gaara iska saaraan sida dadkaas ay u caawin lahaayeen. Gobolka Banaadir ahaan waxaa ku yaalo meelo badan oo dad barakacyaal ay degan yihiin oo masaakiina. Mar walbana degmooyinka gobolka Banaadir mas-uuliyad gaara waxay iska saaraan in sida dadkaas ay u caawin lahaayeen, haddii loo kaashan lahaa hay-ado, haddii loo kaashan lahaa NGO-yo kale. Mar walba muhiimad gaara la siiyaa dadka danta yar ama dadka baahan ama barakacyaasha ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir in mas-uuliyad gaara la iska saaro sida loo taakuleyn lahaa ama loo caawin lahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo maamulka intiisa kale. Mar walba muhiimad gaara ayaa la siiyaa dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Wayahay suuda dadkiina hadda maamulka ku jira aan usoo laabtay waxa ka mid tahay maamulka dowladnimada ka qayb qaata ee dhalinyarada ah weliba dadka ku matala. Dhalinyarada intooda badan waa shaqalaana la yiraahdaa oo 57 halka ay dalka ka yihiin tiro intaa ka daba dhowaya shaqalaan sida la sheego cilmi baarayaasta iyo ay sheegaan. Kuwooda aan shaqada haysan ee wax bartay haddana jaamacadaha kasoo qalin jabiyey, adigu maxay idinkaga baahan yihiin markii laga soo tago inta kaleeto? Wallaahi anaga markaas mas-uuliyad gaara naga saaran dhalinyarada sida aad sheegta waaye inta shaqeyso in lamid oo aana shaqeyninaa jirto maanta jaamacada ka baxo waddanka jooga. Maadaama hadda anaga dadka fursadda helay ee dhalinyarada ahaa ee shaqeynaya aan nahay, waxaa mas-uuliyad gaara ee nooga saarantaha dadkaas in wiraan aan wixii markaas aan la xalin karno ama fursada aan la raadin karno in aan la raadino. Guud ahaan dowladda dhanna mas-uuliyad gaara ka saaran. Muhiimaddana waxay tahay in dhalinyaradaas maanta waxbarashada soo dhameeyey, jaamacadaha ka baxay, inaanan duurka lagu fasixin oo sidii markaas ay fursad ku heli lahaayeen laga wada shaqeeyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, in mar walba laga fikiro sida dadkaas dhalinyarada ah horumar loogu sameyn lahaa, shaqo abuur loogu sameyn lahaa, fursadaha waddanka ka jira looga faa'iideyn lahaa,
anagoo aaminsan in dalkan maanta uu u baahan yahay dad dhalinyaro ah oo maskax fiyow leh, horumarka dalka iyo wadaniyad leh. Marka waan rajeynaynaa in taasna ay dhici doonto. Annaga ahaan mar walba dadka dhiggeena ah ama magaalada jooga ee shaqo la'aanta ah xanuun gaar ah inagu haysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in horumarka maanta aan haysano horumarka fiican la gaari doono haduu Ilaahay raadiyo. Wayahay sida ay dalkeena Soomaaliya sanadihii u dambeeyay waxa uu ku tallaabsanayay horumaro kala duwan oo dhinacyo badan ah. Maxay kaga qayb qaateen dhalinyaradu? Wallaahi dhalinyarada waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol horumarka maanta waddanka jooga inay qayb weyn ku leeyihiin. Hadday ahaan lahayd dhinac walba, dhinacii arrimihii bulshada, dhinacii amniga, dhinacyada kala duwan, waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay horumar fiican ay ka sameeyeen. Waxaa jirta maanta dadka shaqeeya sida aan hore kuugu sheegaba degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya waa dad dhalinyaro ah. Si gaar maanta aniga dumkaxeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan ahay, waxaa jirta 16 degmo kale oo dad dhalinyaro ay ka shaqeeyaan. Waxaan mar walba ka shaqeynaa bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmooyinka aan ka shaqeyno iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Haddii ahaan lahayd waxyaabaha kala jiro arrimaha bulshada, dhanka caafimaadka, waxbarashadii, waxyaabahaas oo dhan ayay ka shaqeeyaan dhalinyarada oo mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Dhinaca kalena amniga haddii la dhaho, dadka maanta shaqeeya ama amniga ka shaqeeya ama saldhigyada ka shaqeeya ee saraakiisha ah waa dhammaan dad dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa jira gudoomiyaal degmo oo badan oo dhalinyaro ah. Marka haddii dhan walba la fiiriyo gobolka Banaadir intaas ay ku kooban tahay, haddii dowladda federaalka loo gudbana way kasii badan tahay. Waxaan aaminsanahay marka maanta horumarka dalka ka jira iyo amniga iyo xasiloonida iyo quruxda waddanka ka jirto in dhalinyarada ay mas-uuliyad gaara ayaga ay ku leeyihiin. Waa jiraan dad kale oo hore u shaqeyn jiray ama dad cusladaya jiro oo mar walba taladooda iyo masiirkooda aan laga maarmin. Aad iyo aad. Wayahay Suudaan, halgan adag ayay da'yarteena dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo maleen oo mar walba waxay muujiyaan sida ay u danaynayaan horumarka dalka. Dhanka kale waxaa jira in yar oo cadowgu isticmaalo si uu burburiyo dalka. Dhalinyarada aan aqoon waddada ay ku socdaan maxaan ku badbaadin karnaa? Waxaa lagu badbaadin karaa aniga la tahay dhalinyaradaas horta marka hore in aanan fursad loo siinba in cadowga dhalinyarada ay fursad u helaan inay maskaxdooda beddelaan. Horta taas mas-uuliyad gaar aan naga saaran. Marka taas laga soo tagana waxaa mar walba ay muhiim tahay in dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo, dhalinyarada la baro dowlad jeceylka iyo wanaagga iyo horumarka waddankooda. Sidoo kale dhalinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin in maskaxdooda kor loo qaado oo wadaniyadda iyo dowlad jeceylka iyo dhammaan dowlad wanaagga la baro dhalinyarada. Haddii intaas la dhacdo oo dhalinyarada horumarkaas iyo maskaxdooda saas loo bedelo, waxaan aaminsanahay inaynan dhan qaldan aynan aadaynin. Waxyaabaha culayska keenayan hore isugu sheegnan ay kamid tahay shaqo la'aanta jirta iyo culaysyada jiro iyo ardayda soo qalin jibinaysa ee maanta dalka kusoo biirayso oo jaamacadaha ka baxaayo heerarka kala duwan leh ee maanta shaqo la'aanta ah. Marka waxaan is leeyahay haddii loo wada istaago oo wacyigelin badan la sameeyo, dhalinyaradaas waa la badbaadin karaa. Wacyigelin noocee u baahan yihiin dhalinyarada noocaas oo hadda in badan oo ka midana la isticmaalo? Waxay u baahan yihiin dhalinyaradaas marka hore in shaqo abuur la sameeyo. Haddii sistemka dowladnimada aanu noqon xitaa, waxaa muhiim in dhalinyaradaas shaqo abuur ama ganacsi ama waxyaabo kale oo fursado ah in inta lala raadiyo dhalinyaradaas la badbaadiyo. Waxaana aaminsanahay qof maanta shaqaysan karo oo shaqo nadiifa heli karo ma jirto sabab uu kalifi karto inuu waddo qaldan aado. Marka waxaa leedahay markay fursadihii waayeen borobiyo ayay waddo kala qaadan. Aad iyo aad. Dhalinyaradaas markii laga soo tago waxaa jirta sida ay inta badan dhalinyaradu horta dabcan wax bay bartaan oo jaamacaday kasoo baxeen, in badan oo kamid hadda jaamacada kasoo baxeen waxaa arkaysaa iyagoo aan ku shaqeynin waxay soo barteen. Tusaale kaleeto iyagoo baaji joogta inay ku shaqeyn mootooyin iyo meel hoose oo aan leefalkooda aan u laabanayaan. Dabcan markii laga soo tagay shaqo la'aanta, haddana si kale markii loo dhigo waxaa la dhigi karaa waxaa jirta in iyagu aysan daacad ahayn, ma jirtaa? Walaa ani fikirkaas ma qabo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada maanta xaaladaha adag ku shaqeeyo, jaamacadaha ka baxay ama heerarka kala duwan ee waxbarashada dhameeyey ka shaqeynaya ama mootobadaad ka shaqeynaya ama waxyaabo kale oo maanta heerka ay taagan yihiin aanu u qalmin. Inkastoo shaqada mar walba ay fiican tahay oo wanaagsan tahay, haddana qofku garaamka uu waxbarto wuxuu jecel yahay niyad ahaan inuu meel fiican oo shaqada iyo aqoonta uu leeyahay u qalanto inuu ka shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay marka culayshada jira waddanka ka jira iyo shaqo la'aanta jirto in dadkaas ay ku kaliftay inay noloshooda maareeyaan maadaama hadda wax kale u maqan aynan jirin. Suudaan, qof dhalinyaro ah tahay, dabcan jaamacad baa kasoo baxday,
waagii jaacada dhiganaysay inta badan dadku waxa lagu xantaa dhalinyarada inaysan markay jaacada dhiganayaysan daacad u ahayn waxbarashada arrintaa ba ka waran wallaahi ani waqtiga aan jaacada dhiganayay muddo ka hore ahayd mar walba waxaan qabay walwal ah haddaad jaacada ka baxdo intay wax ku bilaaban doontaa maxaa qaban doontaa maxaa samayn doontaa dad badan oo hadda lamid aha jira ama jaamacada ka baxay ama hadda dhigta isweydiinaya su-aalaha ani hore isku weydiin jiro kale haddana mar walba waxaa jira dhalinyarada mar walba haddii marba qofkan oo heer jaamacadeed soo gaaro waa qof maskaxdiisa iyo asaga taladiisa leh waxaana aaminsanaa dhalinyarada soomaaliyeed 100% in fursad ay helaan aynan khasaarinaynin hal iyo laba way dhici kartaa oo aanan fahamsanayn ama aan ku baraarugsanayn aqoonta qiimaha ay leedahay ama waxbarashada qiimaha ay leedahay inay waxbarashadii ama ay ka gaabiyaan ama culaysyo kale ee jira ay uga gaabiyaan laakiin waxaan aaminsanahay qof dhalinyaraha ee fursad waxbarasho helay ama heer jaamacadeed soo gaaray inuu noloshiisa kaafin karo maskax ku filan oo qofkaas isku hagan uu leeyahay sida anigu hadda aan doonayo inaan halkan fiiligan ku dheeraan haddana dhalinyaradu waxaa la leeyahay intooda badan qofkii wax bartaa shaqo muuhay oo waxa uu bartay ayuu shaqo ka abuuri karaa oo dad waxaa jira creativekooda ama halabuurkooda adeegsada maxay dhalinyarada marka ay wax soo bartaan aysan waxay soo baran waxay soo bartaan aysan ugu shaqeynin oo halabuur iyo aysan u sameynin walaa dhalinyarada kulley isku maskax ma ahan dhalinyarada qaar waxaa jira aqoonta iyo heerka ay joogaan iyo waxa ay barteen jecel inay ka miro dhaliyaan xitaa hadaynan helin qof caawiyo oo markaas ka garab siiyo ayaga isku tashtaan oo weeraan qofkaas isaga oo shaqo abuur sameysta ama markaas wixii maskaxdiisa ku jiro ama wixii oo bartay ka miro dhaliya dhanka kale waxaa jira dhalinyaro hal abuuro leh oo aada u badan oo weliba anaga wadankeena aada ugu badan dhalinyaradaasoo kale waxay mar walba ay u baahan yihiin in garab la siiyo oo halabuurkii maskaxda ay leeyihiin laga faa'iidaysto dhanka kale waxaa jira dhalinyaro badan ku shaqaysta farsamada dhalinyaradaasoo kale naftirkood waxay u baahan yihiin in la dhiirageliyo oo wax badan laga kaalmeeyo marka isku soo duudub guud ahaan dhalinyaradaasoo dhan waa dhalinyaro wax baratay mar walba waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo dad garab qabta ay helaan hadday ahaan lahayd in shaqo abuur loo sameeyo hadday ahaan lahayd in fursado lala raadiyo culaysyada badan ee jirana si markaas ay uga baaqsadaan waayahay aan usoo laabano sidaay maamulka dowladnimada weli ku jirtaa oo waxa ka shaqeysaa degmada kaaraan waxaa ka mid tahay maamulkooda dhalinyarada degmada kaaraan markii loo si gaara loo eego iyagu marka ay wax soo bartaan shaqooyinkooda iyo heerkoolaga wallaahi waxay lamid yihiin kolley dhalinyarada magaalada muqdisho kolley culaysyada guud ee waddanka ka jira naftirkooda way saameynayaan waxaa jira marka dhalinyarada ku nool degmada kaaraan markii ugaraan heer ma jiraa ka duwan aad u sameysaan adeega maamulkiin wallahi anaga fursadaha aan u sameyno waxaa ka mid a ugu yaraan waxaan sameynaa markii fursado ay yimaadeen oo kale ama dhanka caafimaadka mcj la furaayo kale dhacdo seminaar la qabanayo kale dhacdo waxyaabo ay yimaadeen ama shaqo abuur ama gobolka banaadir oo kale markaas oo fursad nooga timaado waxaan mar walba annaga muhiimadda koowaad siinaa dhalinyarada ku nool degmada kaaraan kuwooda weli wax bartay heerka fiican gaaray annaga markaas uga faa'iideynayna fursadda aan hayno si shaqo la-aanta iyo culaysyada jira iyo dhalinyarada degmada joogto ay fursad u helaan oo culaysyadana ay u yaraadaan waxaan muhiimadda koowaad siinaa dhalinyarada ku nool degmada waxay tahay gudoomiyaha arrimaha bulshada gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada kaaraan maxay tahay shaqooyinka kale ee hadda qabatid oo degmada aad qabatid shaqooyinka degmada aan ka qabto aaday u farbadan yihiin waxaa ka mid a oo koowka ah inaan ka shaqeyno bilicdii nadaafadii degmada kaaraan waxaan ka shaqeynaa oo kale horumarka caafimaadka degmada degmada kaaraan waxaa ku yaalo ilaa 5 MCH 5 MCH waxaa ka shaqeeya dad dhalinyaro ah oo khabiir fiican u leh caafimaadka sidoo kale waxaan ka shaqeynaa horumarkii waxbarashada sida aan hore kuugu sheegaba ilaa dhowr 30 iskuula ku taala degmada kaaraan dadka ka shaqeeya ama dadka maamulka dhammaan waa dad dhalinyaraha oo firfircoon oo heer fiican ka gaaray aqoonta annagoo aaminsan marka in bulshadii degmada kaaraan iyo degmooyinka ku teedsanba ay soo saari karaan dhalinyaro aada u fiican oo aqoon leh sidoo kale waxaan ka shaqeynaa wacyigelinta bulshada inaan bulshadii aan wacyigelino annagoo dhan walba aan ka wacyigelinayno bulshadii sidoo kale waxyaabaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid a inaan horumar u sameyno ama aan horumarino dhalinyarada oo aan u sameyno tababaro aan u sameyno seminaaro annagoo mar walba kobcinayno oo aan dhisayno aqoonta iyo maskaxda dhalinyarada
si looga faa'iidaysto hadhow ama degmadii ay horumar fiican uga sameeyaan. wayahay sida ay ugu dambeyntiina barnaamijku waa soo gabagabaynaynaa qaybii dambe barnaamijka aan joognaa. maxay tahay dhalinyarada soomaaliyeed iyo guudahaanba bulshada soomaaliyeed fariinta talada iyo waxaad la wadaagayso dhiirigelin ah ee aad ku leedahay kor u kaca shaqaysta oo waxtara maxay tahay dhalinyarada soomaaliyed iyo guudahaan bulshada soomaaliyeed? fariinta aan u dirayo guud ahaan bulshada soomaaliyeed waxay tahay si gaara dhalinyarada waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhalinyarada soomaaliyeed waa dhalinyaro firfircoon, wadaniyad leh, dowlad jecel iyo wanaag badan aan ku ognahay. waxaan rabaa dhalinyarada soomaaliyeed inaan halkan uga diro fariin ah in mar walba horumarka dalka iyo sare u qaadida bulshada wacyigeeda inaan mar walba aan ka shaqeyno aan u istaagno. waxaan kaloo rabaa inaan dhalinyarada ka shaqeeyo sistemka dowladnimada ku jira si gaara dhalinyarada hadda heerka fiican jooga ama horumarka dalka ee maanta gacantooda ku jirto ee guddiga doorashooyinka ka shaqeynayo inaan ayagana aan fariin halkaan uga diro annagoo markaas aan uga fadhino in dalkii si daacada oo wanaaga oo positive inay dalkii meel fiican ay u jiheeyaan oo ugu adeegaan. sidoo kale annaga kale sistemkii aan ku jirnaa waxaan rabaa oo kale inaan halkan fariin uga diro dhalinyarada soomaaliyeed ama dhalinyarada shaqo la-aanta ee magaalada jooga inaynan niyad jibin oo maanta waddanka heerka uu taagan yahay heerka fiican uu gaari doono fursado badan oo shaqona ay imaan doonaan mar walbana ay ogaadaan in waddanka waddankooda yahay. haddii maanta inaan shaqo jirin berri ayaa shaqo imaanaysaa. marka guud ahaan dhalinyarada soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in horumarka iyo xasiloonida waddanka iyo quruxda magaalada Muqdisho aan ka wada shaqeyno. wayahay suuda aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. waxay ahayd suuda maxamed gaawo oo todobaadkan noogu martay ahayd barnaamijka madasha dhalinyarada ee telefishinka qaranka soomaaliyeed goor aan oo kale idin kaga yimaada. barnaamijka todobaadkan waxaan kaga hadlaynay dhalinyarada kuwooda maamulka iyo dowladnimada ka qayb qaata siday u horumari karaan dhalinyarada iyo bulshaweynta soomaaliyeedba. suuda maxamed gaawo aad ay u mahadsan tahay, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Karan. waxaa barnaamijka toos idinkugu soo tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaanada iyo kaamirmaanada ka qayb qaatay barnaamijkani habeentiisa. intaan barnaamij xigeenkan ku kulmi doono waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.